maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo saarto go'aan ku saabsan dacwadda ka dhanka ah natiijada doorashada madaxtooyo ee dhowaan ka dhacday dalkaasi. Waxaa lagu wadaa in 12-ka duhurnimo ee maanta ay maxkamaddu shaaciso go'aankeeda. Maxkamaddu waxay toddobaadkii hore dhageysatay dacwadda uu natiijada doorashada ka gudbiyey guddoomiyaha mucaaradka ee Raila Odinga, kaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeeda natiijada doorashada. Odinga waxa uu sheegay in istabamarin baahsani ay hadhaysay doorashada, isla markaasna waxa uu maxkamadda ka codsaday inay waxba kama jiraan ka soo qaado natiijadii doorashada. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga guud ee dalka Kenya xilli laga warsugayo go'aanka maxkamadda. Waxaa la xidhay wadooyinka gala maxkamadda, halka albaabada layskugu dhuftay dugsiyo waxbarasho oo aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale ciidamo badan la geeyey deegaanada laga filayo inay rabshado ka dhacaan. Toddobada xubneed ee guddida doorashooyinka ayaa qaadacay natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida doorashooyinka, iyagoo sheegay in tirinta codadku ahayd mid madmadow ku jiro. Guddida doorashooyinka ayaa inkastoo ay ku kala qaybsameen, waxay ku dhawaaqeen William Ruto uu ku guuleystay doorashadii bishii hore ka dhacday dalkaasi, isla markaasina uu helay 7.1 milyan oo cod codadkii la dhiibtay, halka siyaasiga caanka ee Raila Odinga uu helay 6.9 milyan oo cod codadkii la dhiibtay. Inkastoo natiijadaasi muran xoogani ka dhashay, maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa taariikh samaysay doorashadii sanadkii 2017 iyadoo laashay guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta ee uu kaga guuleystay Odinga, iyadoo ku sababaysay khalkhal inay ka jireen hannaanka doorashooyinka. Maxkamadda ayaa xilligaasi amartay in doorashada ku celisa la qabto, balse waxaa diiday doorasho maxkamadda ayaa xilligaasi amartay doorasho ku celisa in la qabto balse waxaa diiday doorasho ku celisa inuu ka qayb galo Raila Odinga oo ah musharaxa la sheegay markaasi laga guuleystay. Maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet, iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan.